Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sudah dua ashab sekaliga mel kasta acuktan. Fallan hadan ugu cusub tahay subscribe. Kambalel kafuros ana la socoti mar walba waxan soo galino. Like hada ka heshay commenti. Sahabtina kala la share gareya. Aad baad umahadsantihin mar walba saad noola socotiin, waa idinkaga mahadinayaa. Asxaabta qaaliga, waxaan maanta in la sheer gareynayaa dad u suubsan lahayd Dimbolis ama Tush. Aad meeshaan uga jeedaan waladoodaan ku yaalo, waxaana u jeedaan Tushtaana u jeedaan saan u suubsan lahayn. Ayadiyo oo qaliin iyo waxba aan isticmaalin oo daabiciya, waa in la sheer garaanaya maanta saa u suubsan lahaydeen. Marka si fiican u dhegaysta asxaabey, waxaad soo qaadanaysaa qalin, waxaad iska gelinaysaa labada dhan meesha maaragtay oo tushto loogu talagalay, baad saas u saaraysaa qalin oo maaragtay caarad aan lahayn, basaa u saaraysaa labada dhan, daamanka labadoo dhan basaa u saaraysaa. Ama farahaaga maaragtay fartaada, farta oo ku xigta suulka basaa u saaraysaa labada dhinac, adigoo maaragtay oo qosla qoslahay inaad qoslaysa camal, saas daa dhahdid saa u saar. Maalintii dhowr goor baa saas dhahaysaa, waad ku wadaysaa. Aniga ayaa soo suubsaday, aniga ayaa intaa suubiyay, aan ku guuleystay. Gabadhan say dhahaysa hadda fiiriya, saas camal soo suubiya insha allah waad ku guuleysanaysaan. Hadda sawirkan suu dhahaya fiiriya, saas baa anigu suubin jiray, afkan saa u dhuubo saasaa dabanka u saari jiray, marna saasaa qosol intaa samaysid baa saas u saaraysaa, marna saan baad u saaraysaa. Saan hadaa u saari si dhaqsiya aad ku helaysaa, si dhaqsiya baad ku helaysaa saan hadaa u saartid. Qoftaan hadda meesha uga jeedaan fiiriya, qoftaana wax ku muday biro xoogay u subsatay, maogta waxaa jirta mid ilaahay kuu suubiyaa ku dhalatay iyo mid adag samaysan kartid iyo mid qaliina. Marka anaga waxaan rabnaa in si daabiciina u suubsano sida qoftaan camal markii hore iyo markii dambe. Waatana qoftaan marka hore may lahayn before and after, marka hore may lahayn, kabacdi ay ayadaa suubsatay. Marka anagu waa suubsanaynaa qalinkaasaan qaadanaya labada gees baa ka gelinaynaa daanka ama farahaaga sida haddaayagu soo tusnay ayaad u suubsanaysaa. Marka waa ku maasantii daawashadiina. Fadlan subscribe haddaa nagu cusub tahay. Thanks for watching.